madaxweynaha Soomaaliland ayaa war ka soo saaray xubnaha la filayo in baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ay ka mid noqdaan kuwaas oo matali doona Soomaaliland laguna dooranayo Muqdisho. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya. madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradkaaba inay faraha kala baxaan arrimaha masiiriga ee Soomaaliland, isagoo fariin u diray shaqsiyaadka Soomaaliland ka soo jeeda ee xilalka ka dhunta Muqdisho. madaxweynaha waxa uu sheegay inay gaf tahay in madaxda mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay israaciyaan dadka ku sugan Soomaaliland iyo sidoo kale kuwa ku matala siyaasadda ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Uu sheegay inaysan soo dirsan dadka shacabka. madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu tilmaamay in shaqsiyaadka Soomaaliland ee xamar dhex jooga kaliya ay halkaa u joogaan inay ka shaqaystaan xoolahooda iyo maalkooda ay ka soo helaan ay dib ugu soo celiyaan deegaanada Soomaaliland, taas oo uu sheegay inay tahay inay la mid yihiin dadka kale ee Soomaaliland ee ka shaqaysta qaar ka mid ah dalalka caalamka aysana jirin ilaa iyo hadda wax Soomaaliland ay aqoonsan tahay oo ku matala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in arrintaas loo baahan yahay in si waafi ah wax loogu qabto. soomaaliya iyana doosha ka socota way dhibaatada iyaga wariga marbayaar alaawsaa dhibaatooyinkooda walaalbeedoo jecelahay waa walaaladeen soomaaliya xumaantooda ma jecelin dabka iyaga ka qarxa wayna soo gaaraya barwaqadooduna waynu soo gaari kartaa. laakiin mid baan ku leenahay midaan dowlada farin inaan aad ugu diro maanta aynu u cadayno soomaaliya haddaan nahay mucaaridkooda iyo muxaafidkooda magaca mucaaridka xamar jooga iyo madaxweynahooda iyo gobolladooda mid baan ugu dareynaa dee haddii aynu nahay soomaalina waynu nahay darisla aynu nahay dadna aynu isugu xigno danteena istidoodde laba dowlada naga dhigtae inaan culmanahayna mid baan meesha qabanin markaa dhammaanteen isku raacsan tihiin baarlamaanka soomaaliya kasoo jeeda xamar laga dhex dooranaya banaadir bal arrintaasi markaad ereygaaneed yihiin miisaanka weyn meel ka dhac weyn waa garanaysaane maxaa soomaaliyaad ugu quurisaan ereyga meesha miyuu qabtaa meel walba jaaliyad uu joogtaa halkanba jaaliyad reer soomaaliya ah oo xamar ka timid oo kismaayo ka timid oo boosaas ka timid oo adduun iyo baacmister iyo aqoon qaar ka bartaale way joogaan waa jaaliyad walaahi nolol noor laakiin hawlaha siyaasadeed su-aalaad ma soo galaan. sababta aad u dafaraysaan qaranka Soomaaliland oo nusada sano kala maqlin oo ogtihiin oo dhammaantiin bogaadisaan waxaa waranaysaan ay isku raacsan tihiin dhibaanada ka baarlamaanka Soomaaliland ka matala war idinku miyaan ilaaha ka yaabin waa ogtihiin inaan cilmeeshaha siyaasada la masashaani joogin kuwa tagay waa jaaliyad Soomaaliland la jooga oo shaqo tagay ala miyi jaalada kenya joogta ta jabuuti joogta ta adisaba joogta ta landa joogta ta abdiba joogta hadday ka shaqaysanayaan dalkood ma usoo shaqaysanay. madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi ayuu ahaa oo ka hadlayay xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliland ku matali doona ee la qorsheeyay ama la qorsheynayo in Muqdisho lagu doorto. kulan ayaa hadda magaalada Muqdisho waxa uga socdaa guraha midooda musharaxiinta oo ay ku mideysan yihiin madaxweynayaal hore, ra-iisul wasaare hore iyo sidoo kale gudoomiye baarlamaan hore, madaxweynayaal dowlad goboleed iyo wasiiro hore. xubnahan musharaxiinta ah ayaa saacadii la soo dhaafay waxay kulan la lahaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada galmudug, koonfur galbeed iyo hirshabeelle, waxaana shirka hadda socda iyo kii ka horreeyay ee madaxda dowlad goboleedyadaasi ay la yeesheen lagaga arrinsanayo xaaladda cakiran ee doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale go-aankii xukuumadda dhowaan ay qaadatay ee la xiriira in ay gudagelayso fulinta heshiiska doorasho oo ay ka maqan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland ama maamulada Puntland iyo Jubbaland. shirka ayaa hadda waxaa dibadjood ka ah ama bannaanka ka jooga saxaafadda iyadoo warar ku dhadhow shirka ay sheegayaan in mas-uuliyiinta ay hadli doonaan samarkaana ay ka hadli doonaan kulamadii ugu dambeeyey ee madaxda dowlad goboleedyada ay la qaateen iyo sidoo kale go-aanada ay isla garteen ee kulamadaasi u xigi doona iyo xaaladda guud ee doorashada Soomaaliya.
طريسك عيدان كحوق دلك سوماليين وحاو شاقين عكس الوافدين يو عيدان كجوبالان يوكسو غان حدك سوماليا إيا كينيا هدية اسكسو ديبان مامولك قبلك قدو وركا محافظة هنا يا علي حسن taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya general maxamed taliil biixi oo maalmahan booqasho ku jooga deegaanka ka tirsan gobolka Gedo ayaa sheegay in dowlad Soomaaliya ay afis u fidinayso ciidamada Jubaland ee ku sugan xadka Soomaaliya Kenya hadii ay soo dhiibaan taliyaha oo kun la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada balad xaawo ee gobolka Gedo ayaa ugu baaqay inay walaashooda dib ugu soo celiyaan balad xaawo isla markaana dowlad Soomaaliya afinayso mushaarneysinayso waxa uu hadalkiisa intaas ku daayay in dowlad Soomaaliya aysan doonin dagaal xilligan dhacada oo dadkeena ay dagaal kulu jireen wiilasha dhalinyarada ah oo maskaxda laga qabtay oo ayagoo isugu u shaqeynaya gumaysiga iyo shishaaraha u shaqeynaya anigoo wakiil uga ah madaxweynaha qaranka dhammaantood wixii soo gala waa cafis soo hoyooyin badan iyo aabayaashood iyo adeexada iyo qaaran ka dhexaya kuma jiraan kii saaka soo galo xala soo galay hadda meesha in la keenaya mushaarkiisii baan u dalbahayaa maxaa laydinka rabaa qoladinka guud ahaan la kaga raba nin walba qof baa uga jira sidun ha uga jira inaad wiilashiina kala soo baxdaan annagu dagaal ma rabno dowladda kenyanad weerar kuma ihin wiilasha yara inay islaayaan oo xabadda iskahorgeeyaan raalli kama lihin wiilasha waxaan diyaar u nahay wax alla wixii lagu soo celin karo oo aan dowladdana wakiil uga nahay annaguna aan ku filannahay inaan samayno waxaan idinka codsanhayaa haddaad gabdhatihiin iyo haddaad odayaaltihiinba arrintan in meel la saaro haday xabad soo ridaan annaguna aan xabad rinno ayaa marka hurdahaya magaaladaan hosee noqonaysaa kuwa daliska hosee noqonayaa waad garan kartaan halkaas horaan usoo aragtee intuu dhexaysa magaalooyinka balad xaawo iyo mandheera ayaa waxaa ku sugan ciidamo hogaaminaya wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan waxaana dowlad Soomaaliya ka hor sheegtay in dowladda Kenya ay soo horeynayso maleeshiyaad si ay qaqal u geliyaan amniga gobolka Gedo dhimashada dhaawacyaha ka dhashay dagaal dhex maray dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Itoobiya iyo sidoo kale qoomiyadda Cafarta ee iyaduna ku nool waddankaasi Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia waxa uuna dhex maray ciidamada Liyo booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Cafarta ee dalkaasi Ethiopia dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Cafarta ay weerar ku soo qaadeen tuulooyinka Kadamula Maidan Kaldash ee galbeedka City deegaanka Soomaalida waxaana halkaasii ka dhacay dagaal xoogan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka inta la xaqiijiyay ay ku geeriyoodeen 8 ruux halka ku dhawaa 10 kale ay ku dhaawacmeen kuwaas oo isugu jira labada dhinac iyo dad shacab ah xaaladka casanaana ayaa wari ka taagan ilaa 7 tuulo oo ka tirsan dowlad deegaanka gaar ahaan gobolka City halkaas oo bilihii la soo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo dhowr oo u dhaxeeya Soomaalida iyo Cafarta wararka ayaa waxa intaasi ku darayaan in ciidamo fara badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida kana tagay magaalada Jigjiga ay gaareen halka uu dagaalka uu ka dhacay iyagoo gurmad u fadhiyay ciidamada la soo weeraray mas-uuliyiinta labada dhinac ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Cafarta wari kama aysan hadlin dagaalka iyada oo sharay sidaani oo kale dagaalo ugu dhaceen gobolka City ee galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia bishiina dhaaftay ayaa ahayd markii ciidamada Cafarta ay weerareen saldhig ciidanka Liyu ay leeyihiin halkaas inay ku direen ku dhawaad 30 askari dad afduub loogu haystay deegaan hoostaga degmada waa deegaan hoostaga gobolka Hiiraan ayaa si madax furasho ah lacag waa lacag madax furasho ah lagu sii daayay raxmaan maxamed sheekh ayaa faahfaahinaysa dadkan oo tirahan gaarayay ilaa 5 ruux ayaa dhawaan laga afduubtay degmada Goobo ee hoostagta degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan kadib markii laga degsaday gaari ay saarnaayeen oo ka yimid degmada Gurceel kuna sii wajahnaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan maleeshiyaad weesan ayaa waxaa la sheegay in sabab la xiriira aan weyn qabiil ay dadkaasi u afduubteen kadib dilal ka dhacay wadada xiriirisa degmooyinka Gurceel iyo Matabaan ayaa sheegay ugu dambeyntii maanta dadkaasi la sii daayay odayaasha dhaqanka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegay in maleeshiyaadka ay dalbadeen lacag diyo ah
oo dad hor leh looga doodad horey looga diray taasi oo gaareysa ilaa iyo $40,000 oo madax furasho ah markii ay bixiyeen sidaasi lagu soo daayay 5 qof ee afduubka loo heystay odayaasha warbaahinta kula hadlay gureceel ayaa waxa ay sheegeen in wada hadallo ay la galeen milishiyaadkii dadkaasi heystay ayna suura gashay inay lacagtaasi ku wareejiyaan waxaana 5 qof iyo gaari ay wateen ay gaareen degmada Mataban ee gobolka Hiiraan oo markii hore ay u sii jeedeen inuu ninkaasi dowlad gacanteed ku dhintay xaq Mataban ku dhintay dad loo xirxiray dabagal lagu sameeyay meesha uu jiray ay ogaayeen waxaa caddaatay marka inay nimankan 5 iyo baabuurka baraadada u afduubteen run ahaanta waxay ka fiican tahay hebel aad naga dishiin annaguna hebel iyo hebel aan dilnay oo mowd mowd loogu aaro ay ka fiican tahay wuxuu ku dhintay niman tuuta qaba oo ciidana oo reer Mataban jooga ciidankuna haddii saad ogtihiin waa ciidan dowladeed dowladduna wixii ku dhinta in ayaga lagala macaamilay ahayd qaladka dhacaya wuxuu ahaa in maaragtay arrinka asaga ah loo afduubo dad beel ah annaguna inaan naftii nacfigii ku badbaadino waa la garanay taasuna waxaad moodaa in la isdilo inay ka fiican tahay ha ahaatee waxaa ku jirta iyadana daba taala intii reer guura waa xeer maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliyana waxa ay xukun dil toogasho ah ku riday qof loo haysto inuu dilay qof kale oo shacab ah shura caba ayaa faahfaahinaysa maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday nin lagu helay in qof shacab ah uu ku dilay meel ka mid ah caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho Cumar Muxyiddiin Maxamuud ayaa loo heystay dilka Allah u naxariistay marxuum Cabdullaahi Maxamed Xasan Abow dilka oo ka dhacay degmada Boondheere gaar ahaan ekis wasaaraddii caafimaadka ee 20-kii bishii September ee sanadkii tagay 2020 maalmo kadib ayaa loo gudbiyay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo awood u leh dhaqaajinta dacwada ee heesanaha waxa ayna isla xilligaasi weydiisteen maxkamadda ciidamada qalabka sida in loo gudbiyo xabsiga dhexe ee heesanaha 3 xarigle xoogga dalka Cumar Muxyiddiin Maxamuud garsuga ahaan baaritaan dheer kadib 22-kii November xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo codsaday in la mudeeyo dhageysiga dacwada ka dhanka ah eedeesanaha Cumar Muxyiddiin Maxamuud waxa ayna maxkamadda aqbashay dhageysiga dacwada 2 September bishii ina soo dhaaftay xafiiska xeer ilaalinta ayaana maxkamadda la yimid 3 marag oo cadeeyay in eedeesanuhu uu dhac u geysanayay marxuumka warqada cadeynta dhimashada iyo waliba gungaarka baarista booliska oo ay sameeyeen saldhigga degmada Boondheere xafiiska xeer ilaalinta ayaa sidoo kale soo bandhigay eedeymo hore oo ay maxkamaddu u heysatay eedeesanaha laakiin dhibanayaashii waagaas ay ka noqdeen dacwadii ay u haysteen 2 Juun sanadkii tagay qareenadu u doodayay eedeesanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto eedeesanaha lagana qaado diyo maxkamadda ayaana ugu dambeyn Cumar Muxyiddiin Maxamuud ku xukuntay dil toogashada oo ah magta marxuum Cabdullaahi Maxamed Xasan Abow xukun sanaha ayaana haysta fursad uu ku dalban karo racsan muddo ku siman 30 halka warkaas habeen oo kaga imaanayo idaacadda Saaley magaalada Muqdisho Israa'iil ayaa habkeeda difaaca gantaalada geesi koonfurta dalkaasi taas oo lagu micneeyay taxadar iyo isu diyaarinta weerar ay ka cabsi qabto in lagu soo qaado qayb ka mid ah habka difaaca Patriot ee dhexda ka qabta gantaalada balaastikada iyo habka Iron Dome ee ka hortaga gantaalada ridada dheer waa ridada gaaban ayaa lagu arkay wadooyinka magaala xeebeedka ku taala badda cas ee Elite sida ay sheegeen warbaahinta Israa'iil difaacyadan ayaa halkaasi la geeyay ka hor sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay dilkii jeneraal Qaasim Suleymani taliyaha gudaha Qudus ee ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iran kaasoo sanad ka hor Mareykanku ku dilay magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq sanad guurada dilka Suleymani oo ku beegneed 2 Janaayo ayaa laga soo gudbay hase yeeshee difaacyadan ayaa wali halkooda yaala
warbaahinta qaar ee Israa'iil ayaa ku warramay in ay jirto cabsi kale oo la xiriirta xiisadda kacsan ee gobolka ka hor inta aan xilka madaxweynaha Mareykanka loo dhaarin Joe Biden 20-ka bishan Janaayo.